وفد حل دبانها وكسودا برلمان كفدرال كصوماليا يا قاري مقالة حضر حرمت قبل كبكول سيوو كورغران حالة ها أبارها اي كتشرة ديغانة داسي وريهنا ديغانة داس نوغسو ورما أبشر مانديلا يا فافاين توركا نوصو دري وفد او هقامين يي حل دبان إدريس عبد التقطر ومان تقاري مقالة حضر اي قبل كبكول يا هالكاسي وحا كسو دويي قدومياها قبل كبكول محمد عبد التول مامول كدقمدا حضر يودد وينا كلا وفدقان او جيد كيسو اها سيدي وحلوه قبن لها حالدها ابارها يبي الاناد اي كتاقن قبل كاسي بكول دبان ادريس يو قدومياها قبل كبكول ايا ددويناها كلها دي حرونتا مامول كا قبل كبكول يغونا كاها دي حالدها كتاقن ديغان كا سيدو كره وحي باق اجيدين madaxweynaha cusub maxamed abdullahi farmaajo iyagoona ugu baaqay in si degdeg ah wax loo qabto xaaladaha bini'aadamnimo onno old roognan goobti ICRC walaalkii qibyaasi ninka koy walaayo hayti oo eed ninki yar siliin qibi luwaysini degmada tiyegro dadka ku qahay in walaay kale magaalada ka nool ay daqan iska kooyeen ilaa shalay idaraad liyaab bagnasa unu qibinana waysagna saas daraadii lili suuhaay إني والكل هك كورران ما دام هيل دبان كنن كوي سونا هيل دبانة قارنك أو سه هك تل قارني سو دكتن جاك هبوغ ده قايل دان نو كجاي دولة دنا إنشاء عالم كن إنشاء وايس إنشاء أنا لانكو سو هني لروج إدريس عبد التختر لانكن على رأ لان تاريخ بدنها مري إلا آر آر إذ آر آر إذ همري والبدن هك شغاي ودن كن ولي جاك أقوى دان دت كان ودت كي قبل ك بكل كثير سناشن تيد الدقمة كبد هواي دت كان أركيسان دت سوق حواي أو وحكي سوق حين بدنا دقمة تيجلو إيو بورلحلو على سعطان شلي مدرة ده حكود لما تي طبعا يسد حقف أو شو بيوت كي يقول إنتي هواي دت كي بيل آن إلا سو عرن دجال ده سوق يدرا ده إلا سو عرن دقمة تيجلو محل هاي دت كو قب بدن أنت هدي جوك دقمة تيجلو هواي وحكي أوبه هين جرجر دك دك دولة دي لحنا واهل مانتي دولة دي معمول قبلات كانوا واهل مانتي dad kan waxa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan anoo hadda ka socdo maxaa lahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahna xubin ka soo jeeda gobolada Bay Bakool waxaan baaq u diraya dhamaan dadka hay'adaha samafalka iyo dawladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo gudiga abaara oo hadda lacag aruuri lacagtiina haayo umadaan ay ka baahantahay umadaan waxa waaye biilana haysto caafimaad xuma haysto shubna haysto waa haysta maxal lahay raashin mabaleba waa degmada kaliya ee go'doonsan way oo tiriin dadkii waa ugu yaraan 500 kun oo qof way markaan dadkan oo hadda jaceelka u qaba dawladdan cusub oo madaxda ka yahay maxamed abdullahi farmaajo waxaan ka codsanaynaa inuu dadkan si degdeg ah gurmadkii ugu horeey gobolka bakool uu keeno waxa waa gobolka kaliya ee la hilmaamay way aan galeynin baabuur aan galeynin diyaarad xataa sitamaankii hal mar imaanaysa waxaa loo baahan intaas kadib xidhiban idiris ayaa lacag gaaraysay $200,000 waxa uu ku wareejiyay gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool lacagtaasoo dhawaan ay iska soo ururiyeen xildhibaano siyaasiin iyo qaar ka tirsan bulshada gobolka Bakool ayaa waxaan ku wareejiyay lacag $200,000 waxaa jirtay hadda kor fundraising aan ku qabanay Jasiira lacag waxaa lagu dhawaaqay ilaa $160,000 in maxaal lahay loo geeyay dadka dhibaataysan ee biilaanta ay sitay ee shubanka waxaana soo gaaray $60,000 lixdankaas kun ayaa $20,000 aan ka soo qaadnay saddexda gobola loo kala qaybiyey $20,000 waxaan hadda aan siinaynaa maxaal lahay gudoomiyaha gobolka Bakool waxaan rabnaa inuu naga gudoomo waxaa kaloo jirta dadkii ballan qaaday lacagtaas tirada badneed ilaa ay hadda ma bixinin waxaan rabnaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bixiyaan si loo gaarsiiyo dadka dhibaatada ay haysato lacag $60,000 la dhiibay $100,000 ayaa dhiman taasna waa marqaati waay $20,000 waxaan u keenay gudoomiyaha gobolka Bakool okay eedan waa sinni maana hel dhawaan Idris lacagtan maanaha lahaan ka talagalay gobolka Bakool oo macnaha bii dhaaminta lahaan ka talagalay lacagtaasna ku gudoomnay waa ballan ka qaadanayna meelilin ka talagalay bii dhaaminta inuu ka biin oo xarumo gobolka meelin ka doron inuu ka biin saas daraaddii ay mahadsinni wabilaahi tawfiiq sayaasha deeqdan lacageed ayaa ah mid hordhac ah iyadoo waqtiyada soo socda la gaarsiin doono qaybo badan oo markaasi ka taagan xaalado bini'aadamnimo Abshir Maxamed Nuur Mandela Kalsan TV magaalada Xudur gobolka Bakool